السلام عليكم كسو دوادا قيبتي سدحات اي فيلنكي ايما جروزمان مدى هذا كان فيلنك مقعيس الا هذا من الشيغن فيلنك مقعيس وحال الله هذا سيك باك شاكذنا وحين ومريسي ايما او ابهد وشاكتي وحولي باي سميسي ايضا اسلامال انتي لباد ديفيد وحاصو وعي دوقي مقالة سي او مركز او كانو قبديس ايما لكن ديفيد ايا عذر دار او قدقى ان اي حنوسانتها قبديس ايما وحونا اصوى وذي قريقي هرادكو يالي كاسو مركز اات افوغا وحانا ديفيد اي ايما مركز سود اوي نينك قريقو دو ورديين اي مالين تاس قدمنا دوقي مقالة ايا ديفيد مركز صوى وعي اسيقو مركز نا او راو اينا او اشاقو إن دبك سيئو لكع أو قف أشيذي لكي اسما يقانين قفكاس قفك أو يهي ديفيد نمركاس آت أيو أسي ولولي كدب ديفيد وحو صوغتي بسطولات وحو نصوغت إختي قرغي إسلام رأهان تسن وحو كفكرة إن أو كحالين كارو حالة دستاغن ما لنتي حكتين أي ما وحي صوغشي قولكي ديفيد وأي دونكتي كدب نوحي حرتي داقاذيه أودان وحي نقرغي كشيدي غاسكي سيئو مركاس ديفيد أو قدنتو كدبنا أي ما وحي سؤادي هرادي وحي نسك جوكتي ماشاس intaas kadib David ayaa soo kacay waxaana u soo oray gaaskii guriga kashidnaa isla markii si degdeg ayuu daaqadaha u furay gaaskiina wuu damiyay kadibna wuxuu arkay Emma oo banaanka harada taagan wuxuuna xaqiiqsaday in ay isku dayayso in ay disho asaga kadib David ayaa soo baxay wuxuuna weydiiyay sababta sidan u sameeyneyso Emma ayaana waxay dhahday lacala hadii adiga wax kugu dhacaan aniga waxaan u tagi doonaa eedada Angela kadibna David ayaa gacanteeda qabtay wuxuuna si degan u soo galiyay guriga wuxuuna bilaabay inuu jijibiyo kaniiniga hurdada kadibna wuxuu gabadhii u keenay koob shukulaato oo kuleel ah kadibna markay caween David wuxuu bilaabay inuu seexiyo Emma kadibna wuxuu wacay Emma eedada Angela wuxuuna u sheegay Emma waxa ay sameysay oo dhan laakin Angela arinkaas ma aysan rumaysan kadib markuu arkay in la rumaysan waayay wuxuu raali galiyay Angela laakin waxaan ogaaninaa in kaniini David uu siinay Emma ay baahayn daroogo si uu markaas nafteeda u dhaafiyo aysan mar kale u dilin qof kale laakin sahweenkaas asigu hordaayo ayaa waxa u soo gashay Emma waxayna gacanta ku wadatay baskoolad kadibna waxay ku aadisay aabaheeda laakin markii hal xabo ku riday waa ay la gaftay kadib xabada dhawaaqeeda waxaa ku soo kacay David wuxuuna ayadoo weydiiyay sababta ilaa hadda u nooshahay laakin Emma ayaa u sheegtay in shukulaatadeeda ay kaga bedelatay midka asiga oo watay laakiin markuu David arkay in ay go'aansatay in ay disho asaga David ayaa bilaabay inuu ku boodo bastaan si markaas uu gacanteed ugu bixiyo laakiin isla markii ba ayadana waxay la booday taleefankiisa waxayna wacday 911 kadibna wuxuu carartay dhankaas ee masqasha David ayaana ka dab cararay asigoo markaasna rabay in uu dilo isla markii Emma oo wadeenadii 911 ay ka qabteen waxay isla markii ba u sheegtay in aabeed uu rabo inuu ayada dilo kadibna David wuxuu soo jibiyay albaabka masqusha wuxuuna bastoolada ku aaday gabadhiisa Emma intaas kadibna ilaaliyihii guriga ayaa ka soo muuqday David gadaashiisa asigoona markaas wada qorigiisa David asigoo raw markaas in uu dilo Emma ayaa xabada waxaa kaga hormaray ilaaliyihiisa kadibna David meeshaas ayuu ku dhacay kadibna waxaa imaaday booliski isla subaxdiina waxaa imaaday Angela ayaduna u sheegtay booliska in laga yaabo walaalkeed in madax loogu jiray kadibna filinkeen wuxuu dhamaanayaa Emma oo isku duubtay eedadeeda Angela waliba ayadoo markaas wajigeeda iska muuqday dhoola cadeyntii xaasinimada